applicationkan maanta idin wadaa runtii waxa ku shaqeyn doona hadii badana ay kugu dhacdo mid ka mid ah siyaabaha ugu badan ee mobile-ka la naga xado kaw soo qad qofka mobile-kii ka qaaday adigoo isticmaalaya khadkuna uu ku furan yahay kadib qofkii uu la cararay waxa naqaana caadi markii koowaad uu qofku istaago in mobile-ka uu soo qaaday kadib uu isku day laga inuu ka furo xataa isaga og inaanu ka furi garanayn laakiin sida caadiga waxa naqaana in markii laga uu ku eego kadib application-kan wuxuu ku samixi doonaa isla markaa laga uu ku eego ee uu khald inuu yahay uu sheego inuu qofka mobile-kaagu uu sawirkaaga qaal doono kadib application-kan Gmail-kaaga uu kugu diri doono qofkaas sawirkiisa isagoo xataa ku sheegi kara location-ka saxda ah ee qofkaasi u joogo ugu horreyn waxaan ka codsanayaa haddii aad ka hesho sida caadiga muuqaaladan ku sharaxno abiska in muuqaalkan like aad saarto una share geysaa asxaabtada kale si muuqaalada sano kale aan u soo badino application-ka magaciisa waxa la dhahaa Crew Catcher waxaana ka dhowgalaystay barta Play Store-ka dadka badan 1 million oo qof laakiin sida caadiga ah Play Store ku qorto waxa dhici karta inaanu ku dhiro gareysmo oo ku dhaho badan lagu mid la gelin dalkaaga waxaankaasa laakiin waxaan ku dhigi doonaa qaybta hoose ayaan ku dhigi doonaa linkad ka dhowr gareysan doonto bal imika waxaan isla leegi doonaa hadaba bal qaabka u soo garan karto oo application kani iyo soo kale qaabka ugu shaqeyn inagu tijaabo aad ka qaadi doona marka ugu horeysa application ka aanu soo furano qaabkan ayuu noo soo bixi doonaa kadib waxaan ku dhufan doonaa arrowin kadib waxaan oran doonaa activate now kadib waxaan ku dhufan doonaa xagan hoose ay ku qoran tahay activate kadib waxaan ku dhufan doonaa next kadib xagga waxay noo soo bixi doonaa wax noqon doona waa inta jeer ee aanu tala galnay qofku marka uu ku eego password khalda mobile-keena inuu ino sawiro kadib waxaan oran doonaa hal mar marka uu ku eego ee uu khald u sheego waa inuu qofka ii sawiro application kani kadib waxaan oran doontaa next kadib xagga waxaan furan doonaa location-ka kadib waxaan tagi doonaa settings-keenu tagi doonaa kadib waxaan sii tagi doonaa xaggii abiska kadib waxaan dooran doonaa application-ka magaciisa kadib waxaan ku dhufan doonaa xaggan ay ku qoran tahay permissions-ka location-ka ku dhufo kadib ta u sareysa ayaa dooran doonta marka aynu ku noqono halkii hore waxa iska qaadan doonaa amba waxa noo saxmi doonaa xaggii location-ka okay marka aynu seeno kadib next ayaan oran doonaa kadib waxaan doonaa imika activate now loo bay oran doonaa kadib xagga waxaan dooran doonaa Gmail-ka aan u baahanahay in hadhow tolo qofkii marka uu ino sawiro uu inoogu diro qofka sawirkiisi iyo sidoo kale goobta uu joogay qofku okay marka aynu seeno kadib next ayaan oran doonaa kadib waxaan doonaa imika kamarada iyo storage-ka kadib waxaan furan doonaa kadib hadda waxa application-ka diyaar u yahay inaan isticmaalno waxaan markaa imika sameyn doonaa bal mobile-ka inta logga ku xiro ayaa kadib waxaan ku eegi doonaa log khaldan kadib bal waxaan eegi doonaa qaabka uu shaqeynayo amba inuu si sax ah u shaqeynayaba hadda arkaysa waxaan ku eegay log khaldan ayaan ku eegay mobile-kii kadib waxaan isla eegi doonaa inuu ino sawiray qofkii logga ku eegay iyo macluumaadka bal inoo u diray Gmail-ka adbarta ka arkayaba iminka inuu sheegay application-ka hal notification oo sheegaya inuu ino hayo hal qof oo isku dayay mobile-kiina inuu ka furo laga laakiin bal Gmail-kiina aanu booqano Gmail-kii markaynu booqanay waxa arkaysa iminka message ugu sareeya inuu yahay application-kii ay noo soo diray notification sheegaya inuu qof isku dayay in mobile-keeni uu laga ka furo bal aynu ku dhufano markaynu furnay waxa arkaysa inuu ino sheegay horta in qof isku dayay mobile-keeni in laga ka furo iyo soo kale macluumaad dheeraad ah sida xataa qofka sawirkiisi saacaday ahayd iyo xataa qofku goobta uu joogay waxa rajaynaya application-kani inuu qayb la xad la ka qaadan doono in mobile-kaaga uu ku ilaaliyo hadii laga xado iyo xataa haduu qofba isku dayaba in mobile-kaaga log khaldan uu ku dayo